iyadoo xaalad abaareed ka jirto gobolada bariga Soomaaliland maalinba maalinta ka dambeysana sii xoogaysanaysa dadka ka soo barakacay abaaraha ka jira gobolada bariga Soomaaliland ee u soo hayaamaya gobolada galbeedka Soomaaliland gudoomiyaha degmada Farweyne Faisal Maxamed Jaamac ayaa ka hadlay xaaladda deegaanadaasi isagoo sheegay abaartu maalinba maalinta ka dambeysa ka sii xoogaysanayso sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu baaq u diray gudida abaaraha Soomaaliland gudoomiyaha oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii kamid ahaa xaaladda degmada Farweyne waa degmo aad u ballaaran ay hoos yimaadaan 40 tuulo oo aad u kala fog runtii oo population aad u fara badan ay degan tahay waad aragtay xilliyada foodadka ama xilliyada diiwaangelinta population halka ku nool halkaas laga garan karaa waxa jirta abaar dalka ku wada dhacday hase yeeshee waxa degmada haysta culays aad u fara badan dadkii bariga iyo abaaruhu ay ka dhaceen ee soo guurtada ahaa ayaa culays badan degmada ku haya oo runtii ku dhex dhibaateysan waxaan kala ugu mahadcelinaynaa waftigii uu hoggaaminayay wasiirka diinta ee qaafta Khaliil oo ahaa gudida abaaraha qaranka oo dhawaan lagu soo booqday degmada soona arkay xaaladda ay ku sugan tahay degmadu waxa lagu jiraa xilli jiilaal oo adag waxa lagu jiraa xilli dhaxan aad u badan dhacayso waxa lagu jiraa xilli biyo la'aan ay ku soo fooladay degmada waxaan markaa ugu baaqaynaa gudida abaaraha iyo cid kasto dadka gargaarta dadka degmada ku soo qaxay ee dhex degan iyo dadkii deganaa oo hore oo labaduba imika aad mooday inay isku mid noqdeen waayo markay biyihii yaraa iyo baadkii ay wada cunayeen labadiiba isla wada quuteen waxaa timid in labadiiba farmanaan soo joogsadeen waxaan leenahay dadkaasi gudida abaaruhu oo hore u soo indhaydhaysay hore ugu soo gurmato dadkaasi wixii ay u hayso oo baad iyo biyaba ay u soo gurmato waxaan kaloo halka baaq u jeedinayaa wasaaradda xanaanada xoolaha oo u qaabilsan dhinaca adeega caafimaadka iyadana inay ka soo hawlgasho dhinaca caafimaadka degmada oo waxaan maqlayay maalmo dhaweyd oo kormeer ku mariyay degmada inay ka jirto xaalad caafimaad oo dhinaca xoolaha oo geela iyo adhiga iyo lo'da wixii yaraa la haystay markay gaajoodeen inay xanuun badan tamar iska celiyaa xanuunkii ay waayeen waxa kale oo lagu baaqayaa wasaaradda caafimaadka oo runtii ay aad uga hawlgashay iyada si ay naga xoog roon tahay ee baahida ama dawooyinka yaalla degmada ay ka xoog roontaan u baahan iyadana naga warhayso oo tiiman aad degdeg markaan soo hadalnaba iyaguna ay kormeer nagu soo maraan taana wasaaradda caafimaadka ma jeedinay xamse jaamac xuseen telefishinka caalamiga star hargeysa